مركي فانا يا نو حي نادار مجاهدين ما منا لكن واحد لا يملا مجاهدين تكلم يا الكم بابي كي بدين ينو حمر كي ما فرنيا خير سما فرنيا وكارا شيري خير سما لي لارو ولو لا سياسة ديتك يقو قصر كمدنا أي الحسب يقو وداني كم أغلي واحد وها وشرح حسب يقو وداني oo mujaahidnimadii maxamed kaahin iyo muuse biixi xisbiga dhexdiisa cid uu kaga dheereeyo doondoonay waxa uu soo baxay xirsi cali xaashi xasan iyo xamirji inuu ku dheereeyo muuse biixi iyo maxamed kaahin maadaama ay halgankii labada mujaahid dalkan u soo galeen ay meel ka dhaafan waayeen shacabkii reer Soomaaliland oo halganka iyo qiimaha iyo mujaahidnimada ay maxamed kaahin iyo muuse biixi ugu fadhiyaan ay arkeen waxay yiraahdeen yeyn ku dhareerina waxa la yiri halkanba mujaahidnimadu waa joogtaa oo waxa jooga xamirti iyo xirsi oo kaar jiray oo bay horta bal Cabdiraxmaan oo isir xisbiga mujaahidin ka dhex barbaad iyo labada uu soo helay ariyadii dhageysiiyo marmarkay faanayaanna waxay yiraahdaan mujaahidiin maamla لكن واحد لا يملا مجاهدين تكلم يا الكم بابي كي بدين ينو حمر كي ما فرنيا خير سما فرنيا وكارا شيري عنده هاي الله فرنيا وحيني مجاهدين تكلم يا الكريم كي بدين ينو حمر كي ما فرنيا وح فرنيا حرسي وكارا شيري آدي آدي آد ayaan ugu qosolay haddaan nahay bulshada reer Soomaaliland waxay sameynaysaa laba macne labada macne ay sameynaysaa waxa weeye marka hore horta in halganka iyo mujaahidnimada iyo ninka mujaahidka ay qiimaha qaranka ku leh la baabiyo halgankiisa iyo taariikhdiisa oo halgankii iyo mujaahidnimadii iyo raggii dalka nafahooda u soo huray wax lagu caayaaro oo maalayacni laga soo qaado waxaan ka soo qaadaya nin isagu halkan aan halgan iyo maxaa la yiraahdaa taariikh midna gashanin oo aan wuxuu kula tartamo haysanin balse Soomaalida waxa uu leeyahay nin ciisaantii ciil Kenya uu soo xulay xulay xisbigiyo wuxuu isiri Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waa laba halgamaa shacabka reer Soomaaliland oo dhan iyaga aaminsan yihiin iyaga ayay taariikhdii halgankooda u aqoonsan yihiin wariyad soo adiguna xisbigaagii ka soo xushaa tiraa halkan ba hebel iyo hebel bay la joogaa yacni dabadeedna waxay noqdeen xamirti oo Muuse Biixi halkiisa inuu geliyo uu doorayo iyo xirsi oo halka Maxamed Kaahin reer Soomaaliland inaan itaa iibsanayn dhegaysanaynina ilmaha yar caruurta abaa garanaya maxamed kaahin iyo muuse biixi waxaa lagu dhererin karaa ilaa in xariistii janaha ka waraabiyey lixle waxaa lagu dhererin karaa axmed mire maxamed nuux oo maanta nool waxaa lagu dhererin karaa dhega weyne waxaa lagu dhererin karaa mujaahid carab ducaale cilmi digaale waxaa lagu dhererin karaa ilaahay naxariis janaha ka waraabiyey maxamed cali waxaa lagu dhererin karaa mujaahidiintii magaca iyo milgaha halgankii dalkan lagu xoreeyey kulahaa laakiin waa nasiib darro in lagu dherereeyo xamirti iyo xirsi waxaasoo dhanna waxay ka tahay xisbiga wadani iyo musharaxiisa in taariikhda halganka SNM-na la aaso waxa ku dhe maanta hor istaagay inay xisbi ahaan hanguriga ay ka qabeen halganka ay ugu jireen inay kursiga fuulaana albaabada ka soo xidhay waxa weeye shacabka reer Soomaaliland oo garowsaday cidda u danta ah oo garowsaday inaanay xisbigaasi halgan uu dalka iyo dadka wax ugu qabto horena ugu sheegan dibna ugu sheegan karino intii uu dhibaatada ku jiray imika lafteedana uu isagu dhibaato iyo carqalad iyo xasarad iyo cadowga dhinac kala soo safto uu xisbigaasi ku hawshaysnaa intaanina uu sheegayaana hadday xamarti tahay hadday xirsi tahay
هذي كوا كله محل إلى هذا يعني حسب قلت شو قلت هاي ميت كستو حسب قاكو بيرة عدو كتشمري السمال لانو بدين عكلا سو تشيستا بركم ما أنت مشاهد إنه دون دونه وكو خص بناله لكن واحد كوف يعني إنه رجي هلجن كتاريخ ذا كلها إيه نبي محمد كاهن يموسب يكهر براني إيه قيمها إيه قايها نوغلها إيه دلك النوغو هلجمي ee aanan maanta meel ay joogan inaan madaxa hoos uga rogno mooyaan aanan hadal ka nirahanin inuu kuwa ku dhariyo oo doondooro ayaa uga qayb badnay hadii halgan xisbiga li doonayo oo halganka ku muuse biixiye maxamed kaan kula tartamo musharax madaxweyne ee xisbiga wadani axmed mire maxamed nuux oo aqoon ahaan dhisan oo edaab ahaan dhisan oo mujaahid ahaan dhisan bal arwa kuwa saaguureysiyaan ar musharax xisbiga maanta loo dhiibo axmed mire maxamed nuux qof kasta oo somali land jooga wallahi billahi tallahi hada laan buu codeynaya war maalintii maxaa la yiraahdo reerka la yiraahdo habar jiclo in ay kursiga hungureysay de waxa in muuse maxaa la yiraahdo salewaan iyo muusa salewaan iyo silaya in isdii urdiye reer somali land حق ما يقولي هنا إنك على دورتان، مدحوينه، أي دون يعني أي أركان إنه إنه نوع كرم متكوّد الحين كره، سكستوا هو قيميين، لكن وقت جاء وحصاب حضي، خير سمعنا لأن يرانا سيلاني يسلمان، أنو سلا أنو سيلاني اللي ذيك يبسنينا، دي هورت على ويسو تكتب واحد تلي، ورميشة سمعنا عاشقينها، سو كرسي ومدى كده حياة معها، ما إنك جارو دون إنه مايا. صدت كي مورن سليمان يسيلان يسيلان ينعاش خصنا ها دهادر سيلان يسكو ريسينو تاسال لوو تشبي ان وهدي كرسي عاشق انك تهي ولي بالكن مر برير عاشق يا ديرك تهي ول كرسي ليلنا ليهي اينن كلين لهينا او يهي كرسي تلديس ليلنا ليهي امدا سومالان كدخينا او يهي دهادر رير سومالان كيدهدان هي وينغي ييبسنيا وينغي ويدن كييبسميا يا اينو غينو هدي يور رير سومالان ولا موقتهي إن السلامان الدبور دقنو إن السيلاين إسكا سوه ريسينو يعني تاقا دانو تيبا اللي سلقاتو وغيدينو غرادك بالي سلتي وهيلي كاري السلامان إنو لقلق كلا اللادو إلا هذا مي ويساقا حسبيقي أسد هر سمايستي ويساقا محال إلا هذا السياسة إن أرر أس سمايستي ومدكسو شقيستيني ويساقا محال السيلاين يوقان عايو لندن إسكا تقوير السياسة بوكهاري إن أمديس أرر سوي haddana markuu halkii ugu dambeeyay soo istaajiyay ayaa lagu yiri ayaa la yiri salaamaan iyo siilaayaan oo siilaayaan jecel ah haddana anagu xabar jecel gaar u doonayso dooneyno waxaan oran lahayn waa salaamaan kayagaan wadanayna laakiin markaan u qiimeynayna waxa noqotay qaranka iyo umadaasi waxay nala leeyihiin oo shacabka reer Soomaaliland la leeyihiin xabar jecel ayaa la doonayaa dad xabar jecel ay kaleedii ku yiraahdo way ka soconayaa meesha keena horta sidaas siilaayaan lagu keenay salaamaan lagu yiri ku fadhiiso war maanta hadda doonaysan reer wadaniyo halgan idin mar idin socda oo idin meel mara oo mujaahidiinta inen Soomaaliland u soo halgantay ee Muuse Biixiye Maxamed Kaahin imaanta meel ka dhaaftaan aweeyeen hadda halgan ay kula tirtaa doorisaan dirag dalkan u soo halgamay ee qiimaha loo lahay ee sharafta loo hayo ee karaamada loo hayo ee shacabka reer Soomaaliland oo dhame ay wada ogol yihiin deeska soo horeysiyo keenay ille waxa la doonayay halka la rabaa wax weeyaan kursi umada Soomaaliland ka dhaxeeya oo nin walba Soomaaliland uu tala ku leeyahay oo nin walba Soomaaliland uu doonayay inay maxalle yiraahdo oo cid uu jecel yahay oo timaado ee dalkan iyo dadkan ku aamini kara marka sidaa tahay inaad xamarti iyo hadeeb ka dhigo inaan musharaaci ruux xamarti iyo xirsi ku dhiraadiso Muuse Biixiye Maxamed Kaahin kaas oonmayse hadii halgan dhab idin ka yahay waa doonaysa halgamaad ku dhirirsan nimanka axmed mire maxamed nuux ku wareejiyay musharaxnimada inaan u codeyno oo waliba u ololeyno oo waliba Muuse Biixiye Maxamed Kaahin raali ka noqdeen inuu markiisa fuulo wallahi baan cid hor istaagsaa jirinay billahi taala naftiisu noohray dhiigiisu noohray ilaa imkada saanu dalka inta in leego yaro xagtina u geysanin halka kuwa aad ku sheegayso halgamaa axmarti iyo xirsi ay maalmaha adag hadallada ugu xun ee cadawga u heelinaya nagu lahaayeen ee nagu sii damqayeen ee dhibaatooyinka dalka ka taagan ay qayb ka yihiin maanta kuwa inaad Muuse Biixiye
iyo maxamed kaahin ku dhareeriso waa ku nasiib darro iyo maxaa la yiraahdaa rajadii kursiga aad doonayso god ku sii dhacday iyo inay noo muuqatay inaad halganka iyo mujaahidnimada baabiinayso oo aad doonayso waxaan jirin oo lagu jeesjeeso inaad ka dhigto halka annagana uu nala yahay cidda taariikhdayada iyo noloshayada iyo mustaqbalka iyaga iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ba soo noolaysay inay yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.